IBS Bank iyo hay'adda Source Somalia ayaa kala saxday heshiis la xiriira in bangigu uu kafaalo qaado qaar ka mid ah caruurta ku nool tuulada Source. Hay'adda waxa uu saxiixay Abdul Qadir Dhaqane oo ah madaxa Source ee Somalia, halka bangiga IBS uu saxiixay gudoomiye ku-xigeenka bangiga oo lagu magacaabo Cabdirasaaq Warsame. Bangiga ayaa kafaalo qaaday nolosha waxbarashada iyo wax kasta oo ay u baahan yihiin caruurtaasi. Munaasabadda heshiiska lagu kala saxiixay ayaa waxa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada, mas'uuliyiinta labada dhinac iyo marti sharaf kale. Tuulada Source waxaa ku nool caruurta weysay daryeelka waalidnimo iyo kuwa ku sigtay in ay waayaan daryeelka waalidnimo. Ugu horeen waxaa goobta ka hadlay agaasimaha tuulada Source, Macalin Xuseen Faarax Aadan, maamulaha hay'adda ee Hirshabelle iyo gobolka Banaadir, iyo madaxa mashaariicda, kuwaasi oo ka hadlay ahmiyadda heshiiskan iyo waxtarkiisa. Waxaan ahay agaasimihii tuulada caruurta Source. Dadka la taakuleynayo ama wax loo qabanayo mas-uulkeeda ayaan ka ahay, gaar ahaan MA Soomaaliya. Marka barnaamijkaas runtii aad ugu mahadinaynaa bankiga, sababtoo dad badanaa noogu tababartay, qaar ka midna waa ka shaqeeya dhalinyarada meeshaan ka soo baxday. Nin ka midna waa nala fadhiya Mr. Xasan oo dadka meesha noogu soo kore ah, macalinkiisana aan ahay marna maamul aan usoo noqday. Waana mahadsan tihiin, juhdi fiicanna waa soo gelinay ninkaas, adin kale qaybtaa ka qaadateen. Waxaa muhiimadda ay leedahay korinta ama kafaalaqaadka caruurta Islaamka xaggiisa, taas oo aan wada garan karno dad culimo ay fadhiyaan muhiimadda ay u leedahay. Marka waxaan kale oo jira inta qur-aanka yatiinta lagu sheegay ama dadka masaakiinta lagu sheegay in wax la taro, waa iyadana waa muhiimad weyn oo aad u weyn oon garan karno. Marka waxaan kaloon ku dari lahaa intaas in IBS ay isu taagtay hawshaas. Ilaahay ha u barakeeyaan leenahay, waana uga mahad celinaynaa doorka ay ka qaadanayso. Waxaa kaloo jiray inta muddo ay socday IBS-na ay qayb ka ahayd in dhalinyarada SOS ee shaqaalaha SOS ay siiyeen deemo badan, loans badan, si arrimahooda nololeed iyo tan qoysaskooda ay wax uga qabtaan, ayagoo tixgelinaya xiriirka SOS kala dhexeeya. Marka waxaan rabaa anoo ku hadlaya madaxa mashaariicda qoysaskaas iyo dhalinyaradaasna odagoodii ah inaan idinkaga hambalyeeyo dadaalka aad samayseen, abaalka aad gasheenna waa idihaynaa. Waxaan kaloo rabay inaan taabto MOU-dan qoysaska 12 qoys ee halka ku jira tuulada ku jira qoys ka mid ah buu gacan siin doonaa. Marka MOU-da markii la saxiixo kadib waxaynu tagi doonaa qoyskaas, isla arki doonaa inta afurka ka horeyso insha allah. Marka processkaas waxaan u daayin doonaa indhigo inuu kalmateyn naga yiraahdo. Si guud iyo si gaar ahaaneed baa wadaagta SOS shaqaalaheeda oo 700 oo qof gaaraya oo waddanka gudihiisa dhan wada jooga, ayaguna IBS inay ku xirmaan oo ay u noqdaan clientele, aad bayna ayadan usoo dhaweyneyna, waana xoojinaynaa ka management ahaan. Shucaib Cinte, madaxa suuqgeynta bangiga IBS Bank, ayaa sheegay in bangigu uu u taagan yahay dhiirigelinta bulshada. Runtii galabta waa galab weyn, waa galab ku weyn IBS Bank iyo SOS ama Source. Waxaan galabta saxiixi doonaa heshiis weyn oo taariikhi ah oo u dhexe doona IBS Bank iyo hay'adan ballaaran ee SOS. Heshiiskaas oo waxa uu noqon doono horumarinta iyo kor u qaadidda bulsho badan oo Soomaaliyeed, gaar ahaan caruurta halkan ku nool. Bangiga IBS Bank sidaa ka warhaysaan wuxuu u taagan yahay mal walba dhiirigelinta bulshada Soomaaliyeed, hadday noqoto dhan dhaqaale, hadday noqoto dhan horumarineed, hadday noqoto dhan waxbarashintaba. Madaxa hay'adda Source ee Soomaaliya, Abdul Qadir Dhaqane, ayaa sheegay inay aad ugu faraxsan yihiin heshiiskan, isla markaana uu rajeynayo inuu noqdo mid waara. Maanta waxa waaye maalin aad dareemo nagu dhalinayso markaan aragno taageero oo Soomaalina taageerayso. Caruurta halkan lagu koriyo waa caruur 100% Soomaali ah. Nasiib darro caruurtaas waxaa nala koriyo dad jinsiyad kale kasoo jeedo aad u badan. Marka Soomaali mas-uuliyaddeeda qaadanayso oo kasoo baxayso oo dhahayso caruurtii aan idinla korinaynaa caruurta Soomaaliyeed, aaday noo taabanaysaa, dareemo kale nagu dhalisaa. Marka farxad weyn ay noo tahay IBS maanta inay halkan nala joogto, weliba iyadoo xilligan waqti dambe ah ay afurkii xataa nala afureyso caruurtii halkan nala joogto, taas qalbiga naga taabanaysaa. IBS family aada u mahadsantihiin, kusoo dhawaada xarunta SOS. Gudoomiye ku-xigeenka bangiga IBS, Cabdirasaaq Warsame, ayaa tilmaamay ugu dambeyn in mar waliba bangigu uu taagan yahay horumarinta iyo dhiirigelinta ubadka. Runtii waa maalin aad u qiimo badan, waa maalin annaga hawshan haddaan meesha ku qabanayno ay nooga dhigantaa cibaado.
ومغليدين شيخين سدو نغلا دردارمي ان رسولك يري لبداس يو اوغاد يري ان تي او فعل ان هينا ان فنتي وانا كو فرحسناي وحنا ربنا لبا شي بان ان اوغا مهد عليو اس او اس شقده رنتي ان سوالو حتراسد مقلسو الكدن تيولدا عرورت انت اي سو جرتي قابكي لو سو مامولاي سدا عرورت لو كريو ان شقداس قروخ بدن اي قبتين هرتو خربا ina markii hore uga mahadceliyo mid labaad inay hadaan nahay baxda IBS Johannes noo siiyaan bal hawshas qoraxdu badan inaan qayb kala noqono ayadana waxaan rabaa inaan markii uga mahadceliyo maadsantiin ee ustaad daqane adoo salaantaas u sida dhamaan ee SOS odan en IBS en waligiisba waa de sida idii sharxay en gudoomiyuhuba en u taagan dhirigelintaada markasta dhirigelintiisu waa banaanka ahayd een waa maalgashi waxa maanta sameeyneyno waxaan maalgashanayna laba shay hal dhagax iyo laba shimbir ku dilayna waa maray een asadka Soomaali leedahay waa uwadkeedii dhalinyaradeedu waa sawto boqolkiiba 78 in ka badan daraasooyinku wax isla gareen in shacabka Soomaaliyeed buu dhalinyaray een koo inaan horta asadkaas runta maalgashanno runtii shaqada soo qabatay qayb ka maal gashano een waa hadafkeena koowaad hadafka labaad een waxa weeye in maal gashareyna hooyada Soomaaliyeed again oo iyaduna ah the biggest donor aan ku tilmaamo ama maxaa la yiraahdaa een dhirigeliyeen ugu weyn wad ogtihiin inta hooyo oo operation inta ku marta ku dhasha si salaama ku dhasha runtii labada asada ugu qaalisan oo leenahay waa labadaas yaad horta haysaan gacanta ku haysaan inaan taa wax ka maal gashanana ee runtii oo jaaris noo siisan aad baan ugu faraxsanahay ilaa idinkiisana heshiiskan mid waara oo jira oo uwadkeena iyo ku soo socda Zakariya Ahmed Muuse TV ga Shabeelle Muqdisho.